walaalayaal ma sha Allah xafladu si fiican bay noogu socotaa imika haatan waxaynu ku soo dhaweynaa gudoomiyaha Gurmad Relief Sheikh Abdul Khaliq ayaynu ku soo dhaweynaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين waxaan mahad celinayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha xafladan qurbo joog iyo qurbo joogba sidaad arkaysaan ama idin muuqata waxa aynu u fadhinaa inaynu caawa wareejino lacagtii Gurmad Relief ay ugu deeqaysay wadada Beligubad Hargeysa oo aan ku wareejino gudida wadada inaan ku wareejino lacagtaas oo dhan $704 lacagtaas oo dhamaanteed caawa ku wareegi doonta insha Allah taala gurmad qolada wadada ku wareegi doonta waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha saan hore u sheegay waxaan u mahad celinayaa Allahumma salli ala Muhammad Gurmad Relief meel ay joogaanba gaar ahaan gurmadka dabadda oo xaqiiqatan si fiican ugu soo gurmada khayr wal oo la bilaabana iyagoo hordhac makarasa ama hormoodu ah muddadii 4 sanadood ee tagayna si la yaab leh oo mucjiso ah u shaqeynayay oo ma garanaysa dadkoodana u garab galayay maanta Ilaahay mahadi mar hadii mashruuci ugu balaarnaa ee ah wadada Hargeysa Beligubad leh ay doonayaan inay maanta ay ka qayb qaataan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dadayowgii sida gaarka ah uga qayb qaatay ama ururada ahaa hablaha u bataan ururada hablaha oo tiradooda kan aanan ku koobi karin oo meelo badan iyo dalal badan ka kala tirsanaa qaarkood halka joogan qaarkood maqan yihiin sida hablaha Samawade sida hablaha Allahumma salli ala Muhammad Dalaad Taysiir Allahumma salli ala Muhammad hablaha reer Sacuudi ama Jidda kuwa reer Qatar iyo dhamaan dadayowgii sida gaarka uga qayb qaatay waan mahad celinayaa waxaan mahad gaar ah oo gaar ah aan u naqayaa dhalinyarada reer Mareykan oo maanta aan oran karo waxay ka qayb qaadatay qayb laxaad leh ama qaybtii ugu badnayd ee maanta laga qayb qaato ayay ka qayb qaateen 17,000 iyo dheeraad ay lacagta ay ku leeyihiin aad iyo aad u mahadsan yihiin waa dhalinyaro xoogsata ah waa dhalinyaro Allahumma salli ala Muhammad dadaal badan waa dhalinyaro hore u dadaali jiray dabcan laakiin haddana maanta muujiyay wacdana fara badan aan ka rajeynayno in talaabada ay hore ay u sii qaadaan oo in ka sii wanaagsanna insha Allah taala ay noo qabtaan waa xoog soo kordhay oo soo biiray oo soo xoogaystay iyagoo horeba uga qayb qaadanayay waxaan leeyahay dhalinyarada reer Mareykan aad baa u mahadsantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro Ilaahay subhanahu wa ta'ala idinka abaalmariyo wanaagiina maanta aad si laxad kale u soo qaadateen iyo dhamaan walaalaha kale ee ka qayb qaatay waan u ducaynayaa kulli madasho dhan waa wada ducaynaysaa Allah idin barakeeyo nin walba halka wuxuu ka soo saaray wax ka khayr badan Allah ugu bedelo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro dambigooda Allah ku dhaafo caafimaad sariican Allah ku siiyo Allah subhanahu wa ta'ala maalinta qiyaamaha ee loo baahi badiyay qof walba amalkiisa miita Allah ka geliyo adduunyada Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu sakhiro waxaan mar labaad aan ku celinayaa dhalinyarada reer Mareykan oo si laxaad leh oo laba filaana maanta isu soo abaabulay oo ma garanaysa Allahumma salli ala Muhammad lacagta ugu badan oo dhowr 17,000 iyo dheeraada kaga qayb qaatay wadada Beligubad Hargeysa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin barakallahu fiikum jazakumullahu khairan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh